كيل يكسر عليه وحنا وغلظة بضي نوعها يستع عبد الساق عطش قار كم إذا وضياش الجبل كسر أيكها اللي ترجله وجهستي وريه رأي بي بي سي ده عبد الساق عطش مت كم إذا عقاش الجبل كدول دول دجان كسومالي ده إثيوبيا وضياشنا جابوا بقي مدحونها دول دجان كسومالي ده إثيوبيا إن سيدك ده اللص وحلو وريهن ودبات وجهستي عاقل فرح عاقل فرح محمد علي ماهر أو إيمي كان لقوا طبيب يوم ميت كم دا إزبي تلاتة وين إما جلدة تشجع حيم إن وحن هل كان كدرينا باق أنا كو أمبارين إنه بعد ما عندك كده عضي تشجع أو ساعده يدو إلى لبيو تمان كملها وحن إنه هاي وضياش البهنت عقاشها iyo odayaal guurtiye baan isugu jiraa waxaanu soo badanahay caayladii ninkaas aan ka lagu dilay hotel najax restaurant oo ku yaala meesha la yahay jigsiga ninka waxaa dilay nin hore uu ahaan jiray saxufi BBC da u shaqeeya oo aan saxuma laga gaciyay BBC da oo la yahay Cabdirsaaq Atoosh ninka cidima qaban booliska madaxweynaha iyo hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u horeeyo madaxweyne Mustafa Maxamed Umar waxaan u direynaa baaq ninka ninkii dilay lama qaban isagoo kooma ku jira buu hadal yaa cusbitaalka dadku way isdhex degaa meel walba faamilgiisu dadku ma kala qarsoona uu isdhex degaa dadku laakiin marka dhacdadaas oo kale ay dhacdo waxa muhiim ah in la xiro qofkii dambiilaha ahaa ee dambiga sameeyay qof criminal case galay oo isagu jigjiga xor u maray qofkii u dilay dhaawac ku yaala magaalada waa arrin aanan ka filayn dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Umar waa cambaareynina waa fal aad u xun hadaanu nahay odayaashii dulbahante iya caayladii ninkaasi ka dhashayba aad iyo aad iyo aad baan u cambaareynaynaa waxaanu codsanaynaa in la qabto ninka oo cadaaladda la horkeeno waxa si labeeya ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee heer degmo waxa laga soo doortay degmada Boox wali ma arag ama hadeemaan arag nin isagu leh xasaanad oo hadii ay bahayd maayo deenin deegaankaasi oo nin sicibihi intuu gacanta la galay dilay hadana si xorriyada suuqa u jooga deenagu waxa dadku aaminsan yahay oo hadaanu beesha dulbahantahay aaminsanahay jigjiga in maamul dawladeed oo uu ka jiro cadaaladi arintaa waan ku argagaxnay waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baaq u direynaa in Cabdirsaaq Atoosh oo BBC da u shaqeyn jiray la qabto ninka uu dilayna waxa la yiraahdaa Caaqil Faarax Maxamuud Cali Maahir oo laga soo doorto Boox degmada Boox oo loo geystay xildhibaan heer deegaan ah heer degma ah oo laga soo doorto degmada Boox oo ah hadana caaqil oo loogu gacan qaaday arin fool xun oo qabyaalad ah oo cadaan ah oo uu geystay nin saxufi ahaan jiray oo BBC da ku jiray oo la yiraahdo Cabdirsaaq Atoosh social media aad u isticmaala dhawaan social media dad gaf uga geystay maantana isagoo qabyaalad ku hadlaya oo xaajadaasi ay ka bilaabantay arin qabyaaladeed ugu gacan qaaday caaqilka hotel la iskugu yimid oo ka tirsan magaalada Jigjiga nasiib darro ninkii falka geystay laba qaban waxa la qabtay dhalinyaradii moobeelka kamarada kaga duubay ee arkay sida wax u dhaceen ayaa bilays ku qabta caaqilkiina kooma ku jiraa wuxuu yaalaa dhaqtar sababta loo qaban waayay isaga deemaan garanin deegaamadu maraya Atoosh laascaano duuna la joogi buru maraya deegaamadu dhamo ku wareegay
isagoo sidaas ah oo suxufi ah oo inta umadu dhageysanaysay maanta inuu yiraahdo intuu qabiilo caayo golo ku caayo haddana uu yiraahdo waxa la gacan qaado oo haddana la qaban waayo nasiib darra arrintaas weeye. Marka xigta falka waa cambaaraynana waxaan leenahay komishaneerka buliiska ee kilinka arrintaa wax ka qabo oo dadku meel walba waa wada joogaa cabirsaaq cato soo qabo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafana waxaan leeyahay Mustafow, ficilku uu deegaanka laga sameeyey Soomaalinimada uma wacna, wada dhalashadana uma wacna, dadka Islaamkana uma wacna. Dembiiluhu markuu dembi galo gacanta lagu qabtaa. Ninka maanta xildhibaanka caaqilkana ah gacanta u qaaday berinaadu kuu qaadaya inna lama dhalan dembiile. Haddii aad wax ka qaban weydaan oo arrintaas siday tahay looga jawaabi waayo, haddii nin waliba waa yaqaanaa waxa uu ku jawaabo. Meesha la waxaan filayaa waxa uu dhulbahante ku leeyahay farmaaja taageersan tihiin. Haddii kiiliyu ka socday waxaan mahay waa qolada badda inagu haysataa Cabdirsaaq Atoosh, wax kale ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna Kiiniya iyo Soomaaliya meesha kale marayaan waa ogyihiin. Isaguna dhalasha ahaan Kiiniyu ka soo jeeday waa nin Kiiniyaati ah. Arrintaasi waa arrin fool xun, waa cambaaraynanaa. Jawaabteedana 24 saac waa sugaynaa insha allahu tacaala. Madaxweynahana waxaan leenahay wax ka qabo iyo komishineerka maanta in la qaban waayo caaqulkuna cusbitaal iyo loo kuma ku jiro ma aanan qaadan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Waxaan halka kan kaga hadlaynaa sida odayaasha iyo cuqaasha iigu horeysa ay sheegeen, anigoo ku hadlaya afka caailadii caaqil Faarax Dheere oo ah caaqilka maanta meesha la yahay Jigjiga hoteelka la yiraahdo Najax Restauranti oo ka soo horjeeda mustajaamaca qabyada ah la dhisayo, maanta uu ku dilay oo dhaawaca weyn uu ugu geystay ninka qabyaaladaystaha ah ee caanbaxay ee loo yaqaano Cabdirsaaq Xaaji Atoosh. Anigoo ku hadlaya caa'iladii iyo qoyska afkiisii oo ah caaqilka walaalkii, waxaan halkan marka u horeysa aan baaq u dirayaa Soomaali, marka labaadna baaq waxaan u dirayaa madaxda dowlad deegaanka oo ugu horreeya madaxweynuhu oo uu ku xigo hoggaanka nabadgelyada Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, oo uu ku xigo komishineerka booliska maxamed Xuseen Cali Xuseen maxamed Cali. waxaan leeyahay Soomaali baaq baan u dirayaa Soomaaliya ee Cabdirsaaq Xaaji Atoosh oo aada horey u ogeydeen oo meesha uu Soomaali iyo horumarkeeda iyo qarannimadeeda ka jooga aada ogeydeen. Waxaan idiin caddaynaynaa oo halkan idinka sheegaynaa inuu maanta caaqil beeleed oo beel Soomaaliyeed caaqilkeedii ah oo ka tirsan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Doole ka soo jeeda degmada Boox oo ah xildhibaan heer degmada Booxa xisbi ah soo shaqeeyay in badan oo nabadgelyada ka soo shaqeeyay, arrinta ka socota ICG iyo Heeg isaga oo ku taageeraya Kenya, Soomaali iyo hoggaankeeda iyo dowladdeeda dhexe iyo dadka metelaya ee Soomaaliya kulli ay u wada taagan tahay bannaankana cambaaraynaya oo maagaya arrinta la ajligeed qabyaaladna halkaa ka galay oo beelaha Soomaaliyeed beelo waaweyn oo kamid a aflagaadaynaya inay halkaa maartay ku wada hadleen caaqilka, kadibna uu halkaa ugu geystay dhaawac weyn, haddana uu kuma ku jiro, uu yaallo cusbitaalka Soomaali. Marka waxaan u dirayaa baaqa Soomaaliya ee Cabdirsaaq Xaaji Atoosh, waa ninkaad horey u ogeydeen, waa ninkii BBC wuxuu ka sameynaya aad ogeydeen, maantana taasuu sameeyey isaga oo qarannimada Soomaaliyeed la dagaalamaya, isagoo baddeenna iyo deegaankeenna iyo qadiyadda Soomaaliyeed ee kulli shanta Soomaali isku taageersan tahay isku barbartaaganta isagoo ka soo horjeeda taa Soomaali. Sidaasaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa hoggaanka sare ee dowlad deegaanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar
madaxweyne mustafa adigana qoraaladaadii iyo halgankaaga soomaaliya ugu jirto iyo taageeradaada waa la haya. Cabdirasaaq Cattoshna maanta cagahaaga wuxuu ku laayay muwaadiniin soomaaliyeed isagoo oo taageeraya waxa la yidhaahdo soomaali diidka, isagoo taageeraya horumar diidka, isagoo taageeraya TPLF iyo dadkii dhiigga soomaaliyeed miirtay ee ehelkeenii dhammeeyey isagoo taageeraya. Sidaasuu ku dilay caaqilka. Caaqilku waa caaqil Faarax Maxamed Cali Maxamed Faarax Dheere, waa nin xisbi ah, waa nin xildhibaan heer degmo ah, waa nin waxgaradka iyo aqoonta gobolka Doola ah. Waxaan kaloo la hadlayaa hoggaanka nabadgelyada Dr. Xuseen Xaash Qaasim. Dr. waxaan ku leeyahay ninkaa la soo qabto, ha la soo xidho, cadaaladda ha la horkeeno, cadaaladda ha la horkeeno. Waxaan leeyahay komishineerka booliska, komishineer Xuseen Maxamed Cali, waxaan leeyahay ninkaa soo qabo, cadaaladda horkeen. Intaasaana deeqda ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha deeqda, intaasaanu kaga gamaynaa, cadaaladda horkeena ninka. Waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horeysa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu ninka soo qabto, cadaaladda mariyo. Waa ognahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa nin Soomaaliyeed, shalay saxaafaddu ka hadlayay wuxuu taageeray Soomaaliya iyo baddeeda, isaguna maanta ninka caaqilka wuxuu ku dilay. Madaxweynaha Soomaaliya maxaad u taageeraysaa? Maxaad badda Soomaaliya u difaacaysaa? Arrintaasu ninkaasi waa nin u shaqeeya shisheeye, dadka Soomaaliyeed in sidaa ogaadaan ma rabnaa. Aad iyo aad ba mahadsan. Waxaan doorinaynaa komishinka iyo hoggaanka nabadgelyada iyo hoggaanka maxkamadaha cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed arrintaa inay wax ka qabtaan, oo ninkaa isaga ah cusuriga ah meel kasta ee dowladda Soomaaliyeed uu maanta hoggaaminayo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, caaqilka xildhibaankan aawadeed ku dilay inaad ogaataan. Waxa weeye ninkaasi waa yacni waa nin cusuriya weeye, waa haraagii dhargeygii weeye, waa la garanayaa. Markuu Kenya joogay codkiisa waa la maqli jiray, websaydadiisa waanu naqaanaa, meelaha uu ka duulayo waanu naqaanaa. Haddeerna wixii meelaha uu firifiri leeyahay dee waa la garanayaa. Khalkhal iyo dhibaato buu kula jiraa dadka, waayo ninka xildhibaanka caaqilkana madax dhaqameedku iyo mas-uuliyadda iyo xasaanadu wax qaaliya weey. Waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed hoggaamadeeda nabadgelyada iyo hoggaamadeeda cadaaladdaba waxaanu ku codsanaynaa ninka eedaysanaha in wax laga qabto. Dadkuna waa dad walaalaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad meel walba wada degan, waa dad meel walba wada jooga.